موحا لو سو دوويي بقر عثمان او محمود بورمدو انو او جوابي قراد جامع قراد علي محو سيه هاي دور كدح دي حاد نمدا هاي او قاتي كاسي او صوابين عن لوكال حرين سو دوين تيس محو كدقان يهي يماتن كبقر عثمان او محمود بورمدو اي مقالة دي حرقيسي عاصمة دي سوماليان ورمحنتي انن ايه نكو فرقين اينا قوضبا دي كدح جراي سمكان داقان يهي يماتن كيس بقر عثمان او محمود بورمدو او ان مدى ادباد ميرها ايا ماان تصيب اللاران مغالا ده هرقيسي عاصمة ده سومالي لان لوغو سودوي معارض کا محافظ کا يدد کا شعب کا ايا قود هام بقع مفران کو قابلي بقر يدو لغاقو هرتيجي مدار کا دياردو هو ايكا هادان عيقال انترانشنال مركي وكسو ديگينا حال کاسي لغا سو قلبيي او عسوماد لوغو سميي هتيلا دوا وين مغالا ده هرقيسا مد کا مدى waxaan ay noqonaysaa soo dhawaynti ugu meeqaamka iyo milgaha sareysay ee ka dhacda mudooyinkii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa taasii oo ay shacabka reer Soomaaliland mucaarad iyo muhaafid baa u mideysan yihiin boqorka oo hadlay ayaa sheegay in imaatinkiisu ku aruurayo Soomaaliland sidii ay cadawgeeda uga guuleysan lahayd iyo midnimadeeda dhinacyada siyaasadda ku hirdamaya ee mucaaradka iyo muhaafidka ayaa soo dhawaynta boqorka si weyn u soo camiray kuwaasi oo jecelaysanayay qolo waliba inuu dhinacooda boqorku taageero maadaama uu codkiisa ay aad uga dambeeyso beesha habar jeelo iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland balse boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmado ayaa iska xiray albaabka siyaasadda waxa uu sheegay inuu dhexdhexaad noqonayo oo aanu cidna taageerin markii laga soo gelbiyay madaarka ay diyaaraduhu ka haadaana waxa uu boqorku ku hoyday goob loo sii diyaariyay taasi oo ay ka sii shaqaysay xukuumadda madaxweyne Biixi ilo wareediyo ay xuquuqaha la heshay ayaa sheegaya inay kulmeen madaxda ugu sarreysa Soomaaliland oo ka mid yahay madaxweynuhu iyaga oo ka wada hadlay midnimada Soomaaliland iyo sidii looga gacan sarreyn lahaa cadawga haatan Soomaaliland doonaya inay burburto boqor Cismaan ama Maxamuud Buurmado ayaa noqonaya isimkii dhaqan ee mucaarad iyo muhaafid iyadoo shacabku ay gacmaha haystaan iyo siyaasiyiintuba soo dhaweeyaan gudaha Soomaaliland qodobkanina waxa uu noqonayaa mid midnimada iyo wada jirka jamhuuriyadda Soomaaliland muujinaya oo aan ka farxinayn in cid kasta oo kala tafaraar u qaaya kala taga dadka reer Soomaaliland jecel doorka labaad ee uu qaatay boqorku ayaa ahaa inuu saamilayda siyaasadda iyo heldanka mucaaradka iyo muxaafid dhexdhexaad ka noqdo kaasi oo aanu marnaba ku dhex milmin boqor Cismaan ayaa hore siyaasadda ugu dhex jiray hase yeeshee haatan waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo isku soo dhaweynta dadka reer Soomaaliland iyo sidii midnimo ay ugu naaloon lahayd boqor Cismaan ayaa lagu soo dhaweynin jawaabtii uu siiyay garaad jaamac garaad cali hase yeeshee milgo iyo miisaan uu ka leeyahay waddanka gudihiisa ayaa mucaaradka iyo muxaafidka iyo shacabka oo gacmaha haysta ay boqorka soo dhaweyntiisa uga dhigeen tii ugu saameynta badnayd ee abid ka dhacda gudaha Soomaaliland